transportation ma jiro waa la soo gaari karaa hadii maanta guriga magaalada ka baxsan oo jamal la sameeyo dadku iska digi lahaayeen dadkoodii guri lahay taror ahaantii marka bulshada la eego khaasatan dadka dee aan hantida ku lahayn magaalada horeyde ay murtidu waxay u ahayd hargeysan inuu habeen ku helo hoyna ku lahayn hargeysan maxay ku haysa sida ogow wallahi anigu waan ogahay inkastoo anigu kiro ku jirin haddana waxaan ogahay ra qeyr qeya oo kirooyin ku jira oo awoodi la oo noloshoodii ma garanaysaa ay dabari kari la qofku waa ogtahay waxa lagu shaqeeyaa waxa uu yahay 210 ama 300 haddii meesha ugu fiican qofka si fiican u shaqeeyay marka normal kaynu ka eegno dee maxaa guriga marka 210 aan kareeyo 100 dooranad cunin mise waxba heerka wax u siin marka run ahaantii dhalinyarta Soomaaliland waxyaabaha haysta ee aadkii aadka u naafeeyay waxa uu yahay qoysaska u dhismi lahayn qofka bilaadanka noloshiisa wax ku filan la wixii ku filaa iyo waxa laga doonayo kala badan sida awgeed qofkii waxay ku sababaysaa inuu ama wax dhaco ama wax khiyaameeyo ama dhibaato la yimaado oo bulshadii aan deem garanaysaa waxaana ku sababayay noloshii baa qasbaysa sida awgeed dhulku waa inuu filan yahay laakiin naga suuq qaaliyeenay kama hadalo waxa nolosheena khuseeya dawladdu buleen iyo qorshe kama laha waxa weeyaan dhalinyarta soo kacaysa ee heeraha u baahan ee qoysaska u baahan meel la dejiyo oo dhalinyarta magaranaysaa ee dadka dhexe lagu ilaaliyo wax balaan ah oo wasaaradda howlaha guud ka leedahay oo dadku soo bandhigtay ma jirto guriye jabada dawladdu ma sameeyso oo qofka wax weeyaan laga kareen $600 oo 300 ama $600 ama wax noocaas laga kareen istaan waliba waxay ku leedahay 400 ka tahay dad bixinay dhaaf alaabta dibadda ku soo dhigaysa waxa Allah wax sameeyso garameeyso heerkaaga waa isku dhacaysaan islaamihiiba dibkan la wajirtaayo ninka raga wuxuu madu sheegi karaa laakiin islaamu wax kareenayo koray haddii hooyo lacagti bisha shanteeday siinahay dhaaf walaalti dadu ku soo dhigaysa qabsanaysan kadib waxay wax dhacaysaa in isku dhacaan qoysaskan isku dhacaan marka anigu runaanti waxa soo jeedin lahaa in qorshe laga yeesho ee xagga magaranaysaa ee housing ama guriyaha in qorshe dawladu ka yeelato oo bulshadu ka yeelato oo dadku ka hadlaan ilaahay waxaan inoo anfacayso ayaa meesha taala dhulka inuu nagu filayo hargeysa haddii hareeraha u baxdo dee waa wada banaan noloshiina waxa weeye transportation ma jiro waa la soo gaari karaa hadii maanta guriga magaalada ka baxsan oo jamal la sameeyo dadku iska digi lahaayeen dadkoodii guri lahaayeen laakiin anigu run ahaantii halkaa waxaan leeyahay qorshe aynu ka yeelan.